gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaashanaya masuuliyiinta degmada Holwadaag iyo gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda waxay kormeer howlgal amni ka sameeyeen qayb ka mid ah xaafadaha degmada Holwadaag gaar ahaan waaxda Xawataako inta howlgalkaasi uu socday waxaa la soo bandhigay guri lagu keedinayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku yaalay degmadaasi Holwadaag taasoo maamulka ay ugu mahadceliyeen shacabkii xogtan la soo wadaagay markii kormeerka soo dhamaaday waxaa warfidiyeen kala hadlay Maxamed Cabdullaah Tuulax gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxaan joognaa degmada Holwadaag waxaan waa waaxda Xawataako sida hadda halkan arkaysaan waxaa gurigan lagu soo tilmaamay in hub noocyadiisa kala duwan ay ku jiraan waxaan u mahadcelinayaa shacabka deegaankan kaaga dhow iyo dadka ku ganacsada hareeraha gurigan oo la soo wadaagay maamulka degmada iyo ciidanka booliska inay jiraan gurigan uu ku jiro qalabkan aad arkaysaan qalabkan ama hubkan oo ah hubka noocyadiisa kala duwan waaba kuwa laga sameeyo walxaha qarxa ama hoobiyaasha gurigan sida naloo sheegay wuxuu ahaan jiray rug ay nimanka argagixisadu ay deganaan jireen beryihii hore lagana yaabo hadda xilliyadii dambe inay siyaabo kala duwan oo qaab deegaan guri ama nolol caadi ah ay uga howlgali jireen hubkan waa hub hore laakiin waxaa hadda loo isticmaali karaa qarxyada oo sunta ku jirta inta la furfuro magaalada waxaa arkaysaa dhibaatan looga geysto hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo inta badan maamulka gobolka Banaadir uu ku celceliyo in dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin qayb ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faadumo Cabdiqaadir TV ga Shabeelle, Muqdisho.